intaas yariis waa il dufi alaabtaanu rabeyno inuu dhahno asagu saas yiri wax mooto wadaca naqwaad biibsha waa nagu socotaa intaas markaaftan wa guntiinada garayskan ku gado gambada iyo garba saaran ku saro waa tahay guys isku soo noqod wanaagsan meel kasta adduunka ku joogta waa kiin sii jeeda leh welcome back with another video sidaan idiin sheegayba mar kasta waxaan qiimeeyaa ama aan tixgeliyaa codsiga taageerayaasheyda team CK team falaqfalaq fadhiyo xun maaya team falaqfalaq marka waxay soo codsadaan ee dhahaan reaction ka soo bixi haddii ay bataan ay gaaraan 15 qalinkan ku duwaa saaxiibaan saaraa haddaba waxaa codsiga batay fanaan cusub magaciisana la yiraahdo maxamed biibshe hees buu soo qaaday heestaasan marka reaction ka bixinaya maanta hadduu ilaah yiraahdo inoo bilaabo heesta magaceeda waxaa la yiraahdaa waan gariiray waxaana qaaday alfanaan maxamed biibshe sorry magaca waa qalday alfanaan maxamed biibshe yarkaan hees horena way u gadmatay dabcan fanaan cusub waaye arsleegn
gariiray aniga way iga gadan tahay heestan sidaan arko waxa daawatay 106,000 oo views ah ayuu heestan already heystaa hadii aan qaldaneen heestan waxaa soo geliyay isla channelka isaga ayaa iskale maxamed biibshe ayaa ku qoran 4 bari ka hor 106,000 oo views ayay samaysay dabcan heestan intan inay ka badnaato ay u qalantay san jeclahay ana ahaan way iga gadan tahay balse waxa u maleynaa maadaama uu janaalkiisu cusub yahay in ay sidan ku dhacday balse way gaari doontaa inta ay u qalanto wayna u qalantaa heestan 1,000,000 iyo wax ka badan inay gaarto gariiray angeed oday anaga waa iyaga heestaa marka haddii aan u soo jeesto duubista iskama xumeyn way shidneed balse dadka waxa ay u lahaayeen heestan ninkan Kobe from Guled Simba markuu heesta ku bilaabaya oo kale iyo macquul waa la isdhigi karaa midda kale faxfaxda ma aragtay saa markuu leeyahay iyo gacmaha saa markuu dhahay waan soo ganaa odayga markuu dhahay saan waa u badan yahay alaabtan oo kale iyo ida u dhahayo ma aragtay faxfaxdaas iyo adig kolley waxaa dhaheen ninkan Guled Simba ka dhaxalooy ninkan Guled Simba aa ka dhaxalooyo Kobe wadaa ay dhaheen balse hal mida idin weydiinaa aniga hadda haddii aan dhaho haddaan dhaho abtiga anigu kugu soo dhaca qalad waay waayo hindista istaylka kaa qabata uridi kartaa hindista la sheegaba meesha adiga ay kaa qabata uridi kartaa aad dhihi kartaa abateedka fura kartaa aniga marka ma abtiga had ma aragtay ku hindis ah abtigaha iga dhex hindiso imiya waxaas qalad waay wariyaad kanasta fanaaniintiina kanasta weerka ka dhaafa maxamed biitsh keep going aqulay aniga heesta way gadan tahay gariiray waa tahay guys janalkeena kale CK Time TV caawa sheeka ayaan soo geli rabaa aad iyo aad u sheegan iyo ku dhaafin halkan ayaan soo dhigi doonaa videogan descriptionka iyo qaybta commentiga waan soo dhigi doonaa linkiga janalkeena kale CK Time TV oo caawa sheeka sidan aan soo gelin doonaa haduu ilaahay raali ka noqdo waxay noo balana videogan videoga xiga iyo adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba haduu ilaahay yiraahdo Tatama, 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 tatama